بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحابتي غاليه كو شودو هذا فيسبوك يوتيوب شانل كيغا اصحابتي الغاليه وحين كو عسنا هذا كو عسبتي انا شانل سبسكرايب جلان سدو قناه بالك فرتان ان شاء الله ديلاد مو فيديو سي شير غريسان ادي ما سنتين بيج كي سو لا غري ان شاء الله ديلاد مو ان معلومهان فيديو سو ما نديغينن حدنا رنتي ان ان بدن ايان كمقنا دونا فيسبوك بيج كي يوتيوب شانل كا لكن ان شاء الله ديلاد محرب ان لو داغو فيديو كان ير دقدق een waxaan u wadaa warbixin dhalinyarada ku hamineysa ama rabta inay mareenka u soo taariibto xaaladu way adkaatay een waxaa jirta go'aan ka soo baxay een maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka oo xitaa warbaahinta Soomaalida in badan oo ayaga kamid ah in badan oo kamid ay quraayeen een waxaan rabaa inaan la wadaago aan idin sheego qofku markuu waddanka taariib ku soo galo een macnaheedu maxaa lahay oo waddanka xuduudihiisa iska soo gala iyadoo macnaheedu maxaa lahay ama dawladda Mareykanka ama system kale ku imaanin badanka waa la qabtaa oo maxkamada la geeyaa oo meel een dadka lagu baaro ayaa la geeyaa markaas kadib waxaa la siiyaa qofkii sharci loo diido oo loo arko markaas inuu sharci mudneyn een waddankiisina dhibaato ka socoto waxaa la siiyaa wax la yiraahdo een document la yiraahdo temporary protected status oo ah een hadda waqti xaadirkan waxa waaye meel gacan ama aanu ku jirtaa waddanka Mareykanka iska joog ka shaqeeyso laakiin waddankaagi markii wax yar oo nabadgelyo laga arkay dib ayaa lagu celinayaa badanka waxa isticmaala wadamadan sida Salvador oo kale ayaa isticmaasha sida meeshanka halkiisen Salvador waa dal macnaheedu maxaa lahay een dagaalo sukay iyo dhibaato ay ragaadisay een Soomaali sidoo kale dadka Soomaalidu way isticmaalaan badanka dad badan oo Soomaaliyeed oo tahriib Mareykanka soo galay oo aan sharciyada green card ka haysan ayaa jira een hadda kadibna waxay u agtahay inay uu sharcigaas ku sii doonaan hadda tira Soomaaliyan ka imaaday een kadibna haday u arkaan waddanka dib lagu celin karo dib lagu celin doono een marka sharciga ay gaartay ama macnaheedu maxaa lahay een go'aanka ay gaartay een maxkamadda sare waxa weeyaan een qoladan hadda waddanka haysto oo Joe Biden iyo qoladiisa iyo Democrats-ka ayaa waxay u ololeynayeen oo ugu horeeyso Ilhan Umar ay ugu horeeyso ayaa waxay u ololeynayeen in calaashan dadka la siiyo sharciyada waaweyn la siiyo oo aan laga dhigin TPS bis aan la siin TPS-ku waa temporary protected status kaas oo macnaheedu maxaa lahayd nabadgelyo ku sug ah inaan calaashan lagu ekeeyo sharciyada la siiyo ayay u ololeynayeen marka maxkamada ayaa tagtay sheekadii kadibna waxaa la soo saaray in aan laga dhigi karin green card oo calaashan uusan kaasi uusan ku balan qaadeynin TPS ku uusan ku balan qaadeynin in macnaheedu maxaa lahayd aad hesho sadarkaysan meeshan waxaa ku jooga hadda waddanka Mareykanka 400 oo kun oo qof ayaa waddanka Mareykanka ku jooga oo intooda badan ay ka yimaadaan Salvador Salvador waa waddan runtii dagaalo sukay ragaadiyeen waa dal waxa la yiraahdo mandooriyaha iyo daroogada iyo dhibaato badan ay ka jirto waa dal aan system balahaynba ma fahanteen marka Soomaaliya leh hadda dawladda la aqoonsan yahay ka jirta maxaad u maleeynay marka lacagtaada iska soo qasaarin noloshaada iska soo qasaarin haddaad ku fakaraysid inaad soo taariibto Mareykanka taariib ku timaado fadlan aan ruuftaada dib u laq lacagtaada wax kale ku qabso ha soo taariibin min fadlak waayo dawladda Mareykanka kulli kuma siinayso sharci caadi kuma siinayso TPS lagu siinayaa TPS Soomaali markasta oo macnaha maxaa lahayd dawladda Mareykanka oo aan toobaal dib lagu celin karo waa lagu celinayaa waxaan ogsoontiin in dad hadda kor celiyay oo ay horo bilaabato Donald Trump uu celiyay maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka oo ah runtii lifetime ah positionadooda oo aan la bedelina waxay aaminsan yihiin dadka jooga ama macnaha maxaa la qaadiyaashka shaqeeya in aan la siinin marka waa meesha ugu sarreysa waa haddii ayaga rejectionka uu ka yimid ama diidmada ay ka timid oo wax weyn marka lacagtaada wax kale ku qabso ha soo tahriibin nafsadaada ha ligin iska joog haddii ay ku dhibtay oo isleedahay calaashan waa inaad tagtay rabteen waa wax kale laakiin anigu waxaan ku leeyahay Mareykanka ha soo tahriibin waayo TPS ha lagu siinayaa kadibna laga yaabee in dib lagu tarxiilo adigu marka iska joog insha allah haddii laadmo inse ayaan rabinaa in la idiin sheego warbixintu waa kartaa sida arkaysaan USA Today ayaa soo qortay runtii waxaana quraya meel kasta Washington Post iyo meel kasta quraysa ee warbaahinta Soomaalida ka hadashay marka insha allah hadii la idmo waddankaaga iska imaanso ama waddanka hadaa joogta iska imaanso waxba soo tariibin aad iyo maasantiin khayr badan idaa dhaafay ayaa mahan waan ka maqnaa doonaa insha allah hadii la idmo social media asxaabtiin qaaliga ahow waxaan ka codsanaa video si shaar kareysaan waad mahadsantiin dhammaantiin thank you very much assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.